shirkan oo loogu magacdaray shirka ganacsiga iyo maalgelinta Soomaalida ayaa waxa ka soo qayb galay madaxda Soomaaliyeed iyo wasiirada ka socda dawladda Britain. Waxa shirka ka soo qayb galay dad farabadan oo isugu jiray madax iyo ganacsato. Waxa dadkii goobta ka hadlay kamid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ka hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in kor loo qaado ganacsiga iyo maalgelinta. Waxaana hadalladiisii kamid ahaa: Somalis are never happier than when they are trading. Our local companies have offered great opportunity for our people at the most difficult times of the recent history of Somalia. The telecommunication companies, the hawala and remittance industry, the skills of the local women who has been trading daily on the local markets, all are the backbone of the current Somali livelihoods and employment. And we are proud of them. The Somali government is specifically targeting them to be developed and empowered with the new technology and investment from the international corporations. Mar aanu madaxdii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay shirka weydiinay waxa shirkani ka tari karo arrimaha Soomaaliya iyo waxa uu ku soo kordhin karo, waxa ay ku jawaabeen: Waxyaalo badan buu maaragtay ka bargareynayay shirkani. Wuxuu ka mid ahaa waa shirkii labaad ee London lagu sameeyay, Soomaali lagu sameeyay. Waxa lagu casumay 50 dowladood oo ah inay Soomaali maanta ay isgarab taagaan oo dowladda Ingiriiska, Prime Ministerka iyo wasiirka khaarajiga ay qorsheeyeen. Waa shir dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo ma garanaysaa xagga cadaaladda loogu talagalay in lagu barfeeyo oo loogu raadiyo macaawinooyin lagu dhiso. Waxaa raacsanaa shirkan isaguna maanta oo isaguna xagga ganacsiga iyo dadka maalgashadayaasha ah lagu dhiirinayo. Marka waxaad mudda Soomaaliya maanta inay albaab cusub u furmay, guulo fara badan baanu intii labadii cisho ka gaadhnay. Dad badan baa soo socda oo raba dalka inay ku sameeyaan dibudhis iyo maalgelin, taasoo abuuri doonta shaqooyin iyo nabadgelyadana door weyn ka qaadan doonta. Marka shirkani waa shir aad u sarreeya, waa shir guulo badan lagu gaaray, waa shir Soomaaliya insha Allah wajigeeda dhaqso wuxuu ka bedelay. Duniduna waa u soo joogsatay wixii ay Soomaalidu soo bandhigtay. Waxaan rajaynaynaa in si fiican Soomaaliya looga kaalmeeyo oo wax looga qabto. Waa saddex qaybood oo haddii iyaga aan wax laga qaban ayna suurtoobayn dhinacyada kale oo dalku u baahan yahay in dib looga kabo ay ku adkaanayso in dowladdu ay wax ka qabato. Waa furihii laga geli lahaa wax dib u dhiska dalka. Marka sidaas ayay dowladdu u garatay, sidaasayna u soo bandhigtay. Maanta shirku wuxuu ku saabsanaa waxay ahayd dhinaca private investmentiga oo iyaduna muhiim ah, oo dalku waa degayaa wuxuuna u baahan yahay meelaha uu dibdhibiska uga baahan yahay. Waxaa ka mid a dalka haddaynan foreign investment ama maalgelin xagga dibadda ka timaada ayna imaan, way adkaanaysaa in ay isla jaanqaadaan public sectorka iyo private sectorku. Marka waxay ahayd in loo bandhigo, laysu keeno business bigolka Soomaalida iyo businesska bigolka dalkan, in laysu keeno way askaan oo ay isla gartaan meelaha opportunities ka jiraan oo ay ka wada samayn karaan maalgelin ay ka wada samayn karaan. Runtii shirka maanta aad buu u fiicnaa ka soo qaybgalka Soomaalida iyo dadka ajnabiga aba. Rajada kale inay Somali investment gashadaan oo lacag gashadaan waxaan soo dhaweynaynaa, Soomaalida iyo ajnabiga waan soo dhaweynaynaa. Runtii rajo weyn baa muuqata dadka Soomaalidana inay isu diyaar gareeyaan weye in ay noqdaan waddan wax soo saar leh oo maaragtay isku filan. Waana rajaynaynaa Soomaalida qurbaha joogta hadday soo noqoto oo ay gashadaan sektorada muhiimka u ah waddanka amase competitive advantage aan ku haysano, waxay ila tahay inaan noqon doono waddan dhaqaalahiisa isaga filan. Intaa kadib ayaanu la hadalnay ganacsatadii kala duwanayd ee Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay shirka, waxaanay yidhaahdeen waxayna ila tahay inay fursad ay tahay. Taasna waxay daliil u tahay in ay adduunka ay ku qancadeen hadda in waddanka amnigiisa lagu qancay, waxayna u noqon doontaa bilaaw in waddanka uu kala furfurmo insha Allah. Shirkan horta aad buu wuxuu muhiim ugu yahay ummadda Soomaaliyeed oo maanta u eg in dowladda Ingiriiska ay u soo istaagtay, gaar ahaan annaga daawus ahaan. Maanta waxaan ku dhawaaqnay inaan samayn doono warshad ilaa iyo 10 milyan oo dollar ku kici doonta muddo sanadka soo socda dhexdiisa ah. Aan isleenahay hadduu Ilaahay hirgeliyo inaan ka sameyno gobolka. Maanta waxaan soo casuumay dowladda Ingiriiska Foreign and Commonwealth Office and hey the DFID.
حفلتنا مانتا القبانية هو Somali Trade Investments. جناسي كشغينا in fact مانتا exhibition هو انكهالينا سلط قلن كدمان وحان كهالينا وحيابا مالقشيقا يو كميدا وحان كسو غيب قلنا تريد سميت كان مانتا دولود انجريسكو يكوه قامين ايسو ودن كان وان فاكت كسو غيب قلن كمبنية بضان ودون كل سعودة كمديهين BP Oil Energy Companies Fisheries ودون كل كستك سعودة كيمت مركا وجدد أنا وقصة غيب قلنا وعوية إن المتخانة أن كمبنية ذان وفضل ذان سي ودن كيني بسميسة وقصة قاد الله هايين ويدخلنا وقصة مين الله هاي مالقلين وقصة مين الله هاي dowladda ingiriiska markay shirkan bilaabayso weyn la soo xiriireen waxaanu hadlaynaa xaqoogaana ganacsatada Soomaalida sida lagu hormarin karo dhaqaalaha Soomaaliya marka waxaan siinaynaa anagu een consultation iyo talooyin saad maanta arkayshid dad kala doon ba ka soo qayb galay shirkado kala doon ilaa sida la sheegay ilaa 70 ilaa 90 shirkado oo ajnabi ah daneenaya Soomaaliya ayaa halkan joogay anagu Somali Economic Forum ahaan mar waliba waxaan سمين إن الصومالي إعلامين وحالين الصومالي هل يماذا هل مالقشتو إن مدد كله وحان مر والبلهين يعني دي رد الله صارن كلية سياسة ده قالها الله جهله وحد مو داين هذا نلا دقيستي عاد بانو فرح سنة هاي عاد بانو فرح سنة هاي ما قرن ساي هذا الكلمة حوينا هاي يسدو يسود دوي إن شركة نيدت كي كسر قيب قلايبه شركة ني wuxuu aad ugu duwanaa shirki shalay ka dhacay London maxay yeleey ma aheyn shir siyaasadeysan waxaan ka soo qayb galay Soomaali badan oo kala duwan oo ka kala timid qaybaha Soomaaliya Somaliland Puntland iyo Soomaaliyaba anagu karagu ahaan ganacsiga Puntland waxaan soo bandhignay aragtida ku saabsan ganacsiga Puntland fursadaha ka jira anagu la kaashanayna guud ahaan ganacsiga Soomaaliyeed dadkii halkan shirka isugu yimidna wixii ay ka hadlayeen waxa ugu weynaa uguna muhiimsanaa ganacsiga iyo maalgelinta Soomaaliya Cabdi Kariin Cali Kaar Somali Channel London